ardaydani waxay ku tartamayeen quraanka kariimka waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho waxay dhigtaan madrasada al-ikhlas ee xifdinta quraanka kariimka waa agoon qarkood aabi iyo hooyo aan lahayn halka kuwa kale ay yihiin kuwa aabalaan ah oo la nool hooyooyinkooda madrasada waxa ay ardaydani ka helaan waxbarasho lacag la'aan ah sida xifdinta quraanka kariimka iyo maadooyinka kale iyagoo dhigta labada gelin gelinka hore waxa ay bartaan diinta islaamka gelinka dambena waxa ay bartaan maadooyinka kale maalintii shalay ahayd waxaa madrasada al-ikhlaas lagu qabtay xaflad abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin lagu gudoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay tartanka quraan akhriska waa kuwan qaar ka mid ah ardayda la gudoonsiiyey shahaadooyinkii abaalmarinta lacageed oo ka soo muuqanaya tartankii quraan akhriska ee shalay lasoo gabagabeeyey xilligii uu bilowga ahaa kani waa inan ka mid ah inamadii ka qayb galay tartanka ee kaalmaha koowaad ka galay oo furitaankii xafladii abaalmarintii shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay shalay ka akhrinaya aayadaha quraanka kariimka ee qoolkii eebbe tartanka quraan akhriska ayaa ah mid madrasada al-ikhlaas ay ku barantansiinayso ardayda madrasada dhexdooda si ay u barantansiiso ardayda islamarkaana isugu daydaan kani waa maamulaha al-ikhlaas ee agoonta wax lagu baro maxamed aadan cabdi oo faahfaahin ka bixinaya tartanka quraan akhriska madrasada muddadii ay furneyd iyo daraasaadka tacliimiga ah ee madrasada ardayda ay ku bartaan saas oo kale ilaa iyo saddex jus ardada qayb qaadaas oo ilaa yoo isku jiraan tirada total niyata tun iyo todoba arday ardadaasay markan tartankaasi ka qayb qaadatay iyagoo dadee kama baxan sameynay xaflad oona ka abaalmariyaan juhdigi dadaalkii fara badan iyo sida una ku dhiirigeliyaan waraqanka fayl la iska dhiirigelina iyo qur-aanka kariimka oo la iska dhiirigelin wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya jabiil sheekh luqmaan oo ka mid ahaa martidii lagu casuumay munaasabadda waxa uu ka hadlay waxbarashada qiimaha ay u leedahay caruurta isago oo u ballanqaaday madrasada inka wasaarad ahaan ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan inay ka qayb qaadan doonaan kobcinta aqoonta ardaydana aqoonta ee wax ku baranaysa madrasadani waxa uuna baaq u diray ganacsatada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ay madrasadan u istaagaan kana qayb qaataan sidii loogu heli lahaa hoy ay caruurtani wax ku bartaan islaamsidii maraakista islaamiga ama madaarista islaamiga oo ardayda tarbiyadooda isaan nimcuma siilaa oo marlidasii mada wariyo baaraana gaabsiya yanda baara maxamed xasan cusmaan canjiix oo ka mid ah aqoonyahanada beledka baydhabo islamarkaana ah abwaan riigaay ah ayaa xafladdaasi ka mariyey gabay ardayda ku dhiirigelinaya waxbarashada dugsanaynta turaabteen tolkii goroshooda teedkii arlaaden taleeda sugaasu taariikhda abtugaayeen taariikhda abtugaayeen tuwaasimaena isna tarbiisano tacliinta baraday la tartamaaw adduun ka tilaabsadeeno hortabtig sida taagoy ka umatiyo intiiga maayna tumunsana tiroodii dheeraayti tacliim beela maantii niitareega maayti tiirkii nuurka inay la toosiyo dugsiinaytanta waayaan
waayahan dambe waxa ay soo tareeyay madarista lagu barto diinta islaamka oo qabanaya xaflado shahaadooyin iyo abaal marin lacag ay lagu gudoonsiinayo ardayda ku tartanta quraanka kariimka iyo kuwa barta taas oo ah mid lagu muujinayo qiimaha iyo qayaa ay leeyihiin xarumaha madarista quraanka kariimka lagu barto iyo diinta islaamka muqtar sheekh aadan dalmar bayda bajana hahil maamil subscribe iyo like Say dirigelin inoogu noqoto muqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh